waxaan rabaa inaan warbixin idin ka siiyo ilaa lix qodob oo ku saabsan arintaas ciidanka booliska Soomaaliyeed saaka waxay dabdamiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta dabdamis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arinta dabdamiska tirkoob uu sameeyay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qayb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baabaday hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd marka si taal loo la tacaalo ciidanka booliska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka indheer garadka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahadcelin kale laaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed sidaad la socotaan booliisku wuxuu waqti dheer siiyay muwaadiniinta deganeed goobtaas waqtigaasoo maanta ku ekaa odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtiga maanta ku eg ee arrinta dabdamiskanu aan u mahadcelinna waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan dadka intooda badan maadaama ay guureen intay hartayna maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaa insha allah odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin waxaan kaloo u mahadcelinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin anoo rabnaa inaan u mahadcelino bulshada soomaalida ay ku dayato dadka degan dabdamiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda soomaaliyeed loogu adeego goobtii oo qaarkood ayaga si isxilqaan ah u guuray goobtii ugu guuray muddo horaba ka guuray kuwii u dambeeyeyna shal iyo darad ay ka guureen inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska soomaaliyeed sidoo kale waxaa jira dad koobana goobtaas ku haray oo maanta ciidanka booliiska soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahayn ay ku guuri lahaayeen maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii dabdamiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay 140-ka meel ee gubatay qaab loogu gurmado la waayey in dabdamiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer dabaqyada iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara dhammaantood waxaan rajaynayaa in dabdamiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee qabto nambar lix waxaan aada ugu mahadcelinaynaa intii gacan naga siisay in goobta hooshan lagu guulaysto ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeena hooshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday u hoggaansamay awaamiirta dowladda oo aan leeyahay mahadcelin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdamiska ah baahidiisa ay taagan tahay markaan la shirnay tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira tusinay dabdamiska baahida loo qaba waxay garowsadeen si mutadawacnima inay goobtaas u banneeyaan waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaasi gacanta ku lahayd waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahadcelin ballaaran waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas u hoggaansama ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshadii deganeed iyo booliisku way wada shaqeeyeen wuu dhammaaday dhismihiina waa la bilaabayaa inay ka shaqeeyaan wanaagga ay gacan siiyaan bulshada horumarkeedii tusaan dabdamiska baahida loo qabo naftirkeeda insha allah saxaafaddu waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan ciidamada awaamiirtooda u hoggaansamaan waana mahadsantiin waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bankiga ee Visa Card iyo Mastercard ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalami ah
وقوف صديني إن أدسي سهلاً وأمانة وهو استعمال كرصد نضوداً سيلاً إذا وحال عاية كلابك كرتائي تأميض الدلك يدي بدأ وحاد كتران كرتاتي قدادة دياردها تصصك أما طرين نضا وحال نوغا أديغان كرتا سوقيضة عالم كودان أي بي أسبانكي وحاول لقاري هاي قان إنت معاميشة لباطني أقصى وأنا بانكي كلية إبحياه أديك في سكار بودهان دلك سيدو كلنا وبانكي كلية إبحياه أديك مستر كار لما يسترن هدفا معميل كفا إيديسو قيمة لمستان أدفو أبلارن إنو قوصة ميناي قيمة لمستو وحاي سعندون تهم دعي من بوقو حرنت أي بي أسي فوغلو وهرأ أقاضو كارك قوابون.